aqyartayada aan u jecelloho guud ahaantiin waad salaamintiin, waxaanan idigu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. iyadoo maanta qodobada dibadda ee wararka aynu ku soo qaadan doonno qodobo kala duwan. madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa maanta booqasho rasmi ah oo qaadanaysa saddex isha ku tagay caasimada dalkaasi Algeria ee Algiers, iyada oo ay weheliyeen ilaa 90 xubnood oo isugu jira wasiiro iyo ganacsayaal caan ah iyo ganacsato caan ah. Afhayeen u hadlayay madaxtooyada dalkaasi Faransiiska Mr. Michel waxa uu sheegayaa in madaxweynaha Macron kala hadli doona madaxweynaha Algeria xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee labada dal u dhexeeya, iyo sidii shirkadaha Faransiiska ee maalgelinta ballaaran ugu samayn lahaayeen waddankaasi Algeria oo hodan ku ah shidaalka iyo gaastaba. Geestakana sarkaalka sare oo ku hadlaya xukuumadda Algeria Mr. Xasan Cabdi waxa uu sheegayaa in waqtigan Faransiisku u baahan yahay in xiriir fiican oo ku salaysan dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsigaba la yeesho Algeria, iyada oo Yurub waqtigan doonayso gaasta iyo shidaalka Algeria kadib markii ay ciriiri ku noqotay shidaalka ay ka heli jireen waddanka Ruushanka. Hay-addaasi maalgashiga dibadda ee dalka Qatar ayaa maanta sheegaysa in ilaa $3 milyan ay ku caawinayso dowladda, iyadoo lacagtaasi inta badan loo adeegsan doono horumarinta arrimaha bulshada ee dalkaasi Pakistan. Deeqdan dalka Qatar uu fidinayo dalka Pakistan waxa la isla gartay markii ra'iisul wasaaraha Pakistan Mr. Shabaz Sharif uu kulan kula yeeshay amiirka dalka Qatar Sheikh Tahleen bin Hamdan caasimada dalkaasi Doha. Hasiba ahaatee wasiirka maaliyadda ee Pakistan waxa uu ka qayb galay kulan dhexmaray amiirka Qatar iyo ra'iisul wasaaraha Pakistan. Waxaanu sheegay in lacagtaasi ay Qatar ku caawinayso Pakistan ay wax weyn ka tari doonto xiisadda dhaqaale ee waqtigan ka aloosan dalkaasi Pakistan, isaga oo tilmaamay in deeqda walaalnimo ay ka dhaxayso labadaasi dal. Aynu akhbaaraadka dibadda hore ugu sii soconnay, guddida doorashooyinka dalkaasi Angola ayaa si ku meel gaar ah ugu dhawaaqday xisbiga talada dalkaasi haya ee MPLA inuu hoggaaminayo tirada codadka la tiriyay ee doorashadii guud ee dalkaasi ka qabsoontay maalintii shalay. Guddida doorashooyinka dalkaasi waxa intaasi ay ku dareen inay 60% ay ku guuleysteen codadkii dadweynuhu dhiibteen ee xisbiga uu hoggaaminayo madaxweynaha dalkaasi Mr. Joyce Lareysa, halka xisbiga mucaaradkan uu awood badani u heleen 33% codadkii dadweynaha. Hasaba ahaatee xogayaha xisbiga mucaaradka ee Anita Alberta Acosta waxa uu ku dhawaaqay tirada in codadku ay tahay midan xaqiiqda ku fadhiyin ee ay guddidaasi doorashooyinka dhinaca xisbiga xukuumadda u xaqlinayaan. Geesta kale dalka Angola ee waddankaasi labaad ee qaaradda Afrika ee soo saara shidaalka ugu badan ayaa haddana dadweynaha dalkaasi kala badh waxay ku nool yihiin xaalad faqri ah, iyadoo dalkaasi uu saameeyay musuqmaasuq aad u baahsan. Geesta kalena madaxweynaha dalka Ukraine Mr. Zelensky ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in ciidamada Ruushanku ay ku dileen 22 qof xarun tareen oo ku taala magaalada Tabone, halka ilaa 50 qofna ay ku dhaawacmeen markii ay gantaalo la beegsadeen. Duqayntaasi ay ciidamada Ruushanku ku beegsadeen magaalada Tabone waxay ku soo beegantay iyadoo dalkaasi Ukraine laga xusayo maalintii waddankaasi ka xorobay maamulkii midowga Soviet oo maanta laga joogo 30 sano.
حدينا عاكلنا حقيها قودي قرمذا ميدو ماستر أنتاني يقترس نوحة وقتل ما بدقال كسي يورين كسعودا ميدا أنا وشي دبضلنا هين وهي كود من أيان تضعن وحبا قلبسان إسلام ركانا وعالمكو أهرس إسلام ركانا وعالمك أهرس إذا دقال بربر يعنى يران تاس أولو بهين يهين لهلو هل كي دقال كاسي لو تشوچين لها ودقال كاسي ودحية يوكريني روشنكا هذا كان ماستر قط هذا القاسم ماستر قطرس كصويا وح وكتشي ذي الشير عي قلها سي أمان كقولها أنا حرنتها ضل قاسم نيويورك ضل كم رايكن كا أخيرا ورك أكل الدوين يلا كم حكسو تشيدني يعني قو عيد رسول رأي أنت نور محين تاور محين لما إذا نقول كل مدة نص أساس ما ضافنا وقت وهاي ذي وعناضو